marka laga reebo deegaanada Puntland waxaa si rasmi ah maanta Soomaaliya uga furmay imtixaanka shahaadiga fasalka 4aad ee dugsiyada sare. Munaasabad kooban oo lagu daahfuray imtixaankan ayaa Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare Hoggaanka Dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo furay imtixaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idinkiisa inaan si rasmi ah u daahfurno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fariisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-2021, waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daahfurnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15 May bayn ku daahfurnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fariisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowladda iyo shicib aan ku wada jirno, iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodi inay iskuulka u diraan, dowladdu taagto meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayirta Soomaaliyeed wax bartaan, taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hiranayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardayga inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hurdo hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro dhammaan ahaanna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba. Haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay xil marka ay jiraan hawlaha iyo xafadaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda, ka hadalkooda kaalin ka qaata. Iclaamka ama miidiyuhu qayb weynoo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qayb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii iyo daayartii. Waxaa la idinkuna halkiinaa kaga sii wada qaybtaad kaga jirtaan. Waa mahadsan tihiin imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2021 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa guul baanu rajaynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay. Hambalyo xilli adag oo koronaha 2020-2021 ay ina daashadeen oo dunida oo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiintu ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Abuukar ayaa ka waramaya goobaha imtixaanka iyo ardayda gelaysa. Sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhoobley ilaa Belada Xaawo. waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,443. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaa dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahadaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uu fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay ardadoodan iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo taya ahaanba, si aan ula tartamno wadamada geeska, wadamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ardayda soo dadaashay, guul loo rajaynayaa, waalidiintooda loo mahadcelinayaa. Midaynta imtixaanka shahaadiga ee dalka waa shaqada ugu weyn ee wasaaradda waxbarashada hortaala maanta, waxaana sanad walba ka harta Puntland oo aan ku wanaagsanayn hannaanka imtixaan qaadista ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Cabdishakuur Arhaale, warbaahinta City, Muqdisho.